ra'iisul wasaaraha dalka Djibouti iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka qayb galay furitaanka adeega lacag isku dirida ama digital money oo ay soo bandhigtay shirkadda Djibouti Telecom. Daafurka adeegan oo shacabka dalka Djibouti ay si fudud lacagta isugu diri karaan waxaa sidoo kale ka qayb galay ganacsato iyo madax ka socota bangiyada dalkaasi Djibouti. Wasiirka warfaafinta iyo boostada ee dalka Djibouti Ridwaan Cabdullaahi Baadoon ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyay faa'iidada shacabka Djibouti ugu jirta adeegan cusub oo ay soo bandhigtay shirkadda Djibouti Telecom. Diimaniga uu madaxweynahaynu Ismaaciil Cumar Geele uu maad aragtay fikradda keenay uu yidhi uu maad aragtay laba sano ka hor fikraddaasi inay hirgasho uu nagu siiyey amar ayay ahayd. waxay naga yar qaadatay waqti yar mee haddana maasha allah alxamdulilah ilaahay baa nagu asturay waa ka maanta diimanigii uu hirgalay oo maad aragtay diimaniga maanta wuxuu u hirgalay dadaalkii uu madaxweynuhu la yimiday uu anakun aan ku fulinay tehraanka xilligaa diimaniga muxuu maanta wuxuu u tarayaa shicibkeenna dadkeenna muxuu u tarayaa wuxuu u tarayaa shaqsi kasto oo magaalada jooga telefoon buu haystaa telefoonkii oo maanta loogu soo diri karayaa saleerkiisii mishaaradiisii loogu soo diri karayaa maxaa la yidhaahay retreatkiisii qofkii ma tegayo isma diblaasiinayo oo ma tegayo directba meeshu ka shaqeynayay telefoonkiisu wax kasta ka helayaa oo lacagii oo dhoogu soo dhacayaan xilligaa muxuu xilligaa sameyn qofkii factuurkii telefoonka factuurkii edadeeda factuurkii cunayaadka factuuradii oo dhan buu ka bixin karayaa telefoonkiisa isagoo xaafadiisa iska jooga ayuu dalban karayaa uu magaasaano wax alle wuxuu doona ka dalban karayaa uu halkaa buu ka bixin karayaa isagoo halkaa iska jooga waa loo dhib yiray noloshiin baa loo dhib yiray xilligaa qofka bilaadanka xilliga loo dhib yirayna wax badan ayaa usoo faa'iida. Cabdiqani Boos SBC. anuguse waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, mahad mar hore iigu sheeg weyday. Fikir.